ururka samafalka Al-Xigma ayaa xafiiskiisa waxaa laga furay gudaha magaalada Ceerigaabo. Jaabir Siciid ayaa warbixintaasi halkaan uga soo diray. Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo xadhigga laga jaray xafiiska ururka lagu magacaabo Al-Xigma Wal-Xadaara, oo ay ku midoobeen qaar ka mid a bulshooyinka asalkoodu ka soo jeeda dalalka Carabta, Bakistaan iyo Hindiya oo muddooyin qarniyaala ku dhaqnaa gobollada dalka Soomaaliland. Munaasabaddii furitaanka xafiiska ururka Al-Xigma Wal-Xadaara ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn loo soo agaasimay, waxaa halkaasi hadalla ka soo jeedayay xubno isugu jiray waxgarad, dhallinyaro, haween iyo aqoonyahan oo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyay iyay hadafka iyo ujeedooyinka ururkooda. Waxaan joognaa xarka furkii ururka Al-Xigma Wal-Xadaara Foundation magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyahana aad baan u hambalyeynayaa. Xafiiskana maanta halka xadhigga kaga jarnay, waxa weeye magaciisa la dhaha Al-Xigma Wal-Xadaara. Wuxuu isugu jiraa Carab, Hindi, Iraaniyiin, Bakistaaniyiin iyo qaar kaloo badan. Marka wuxuu ka jiraa todobada gobol ee Soomaaliland. Maantana waxaa laga furay Ceerigaabo xafiiskiisii koowaad. Waxaana loo doortay gudoomisada gobolka Sanaag, Xayaad Maxamuud Maxamed. Kusoo dhawey. Xafiiskan furtay maanta xadhigga laga jarayna waa lixda gobol ee Soomaaliland ayuu ka kooban yahay, mid walba ka furan yahay. Ma garanaysaa siyaasada waa ka madax bannaan yahay, kumana jiro. waxaana aad u salaamayaa gudoomiyaha Nagiib. Sharafta iskugu timi ee Soomaali iyo Carabba iskugu jirta iyo Hindida iskugu jirtaba waxaan leenahay soo dhawaada, waanuna soo dhaweynaynaa anigoo inkasta ay abti ii yihiin oo ay dhaleen aan ka mid ka soo jeedo reer Carabta ah. Xafiiskan oo maanta laga furay taariikhdu ay tahay 24/4/2019 oo aynu gudoomisan ooga tahay Xayaad Maxamuud Cabdalle. waxaan ka salaamayaa marka Al-Xigma Wal-Xadaara magaciisa la baxay, kaasoo ku midaysan lixda gobol ee Soomaaliland, gaar ahaan maanta laga furay gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. هذا حفيظة الأول الحكمة والحضارة. نحن نريد أن نجتمع الآن، هل كلكم يجتمعون؟ أنا بحبكم والحق كلكم، لكن كلكم تحبوني ولا يحبني. إن شاء الله وحن لي نسوي دوينا حفيظ كعصبة اللي هذا الحكمة والحضارة. aad baan usoo dhaweynaa gudoomisadeena Xayaad Maxamuud, Ilaahay ku garab galo oo ha kugu yeelayo, waan kula shaqeynayaa walaal. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda furitaanka ururka Al-Xigma Wal-Xadaara. munaasabaddan xadhigga jarida ku khusaysa ururkan aynu maanta xadhigga jirkiisa aynu maanta ka jarayna xadhigga waxa weeye foundation waxaa la yihahdaa Al-Xigma Wal-Xadaara. waa foundation ka furan lixda gobol, waxaa ku bahowday waa Carabta, Soomaaliland wada jooga ee degan. waanu soo dhaweynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka. waxaan aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladan xadhigga jarka ee ururkan oo aynu soo dhaweynayno oo xafiiskiisii laga furay gobolka Sanaag, isagoo ka wada furan gobollada dalka oo dhan. waxaan leenahay ku soo dhawaada gamco furan, qalbi furan, intaba waanu la shaqeynaynaa insha allahu tacaala. maanta joogno oo daran ururka ku bahoobay Carabta iyo Hindida oo laga furay gobolka Sanaag iyo masaarida oo laga furay gobolka Sanaag magaciisa la hado Al-Xigma Wal-Xadaara. waxaan kaloo hambalyeynaynaa gudoomisada loo doortay maxaa lahaa gobolka Sanaag Xayaad Maxamuud Cabdalle. aad baan u salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. waxa weeye waxaan maanta halkan ay xafladani daarantahay aynu isugu nimi ururka la yidhaah Al-Xigma Al-Xadaara, weeyaan ururada gobollada Soomaaliland oo dhan waa laga furay. ujeedaduna waxay tahay inay ku bahoobaan dadka isdhalka ah ee sida Hindida iyo Carabta iyo Soomaalida, dadka isdhalka ah oo maxay ahaytani waxa weeyaan ayaa loo furay gobolladu u fureen xafiisyada. xafiiskan maanta gobolka Sanaag laga furay waa xafiiskii koowaad oo ay gudoomisada ka tahay Xayaad Maxamuud Maxamed. waxaanu leenahay soo dhawow anigoo ku hadlaya magaca weynaha gobolka Sanaag iyo magacaygaba, waxaan leeyahay soo dhawow ururkan aad ayaanu ula shaqayn doonaa, waanu taageersanahay, waanuna soo dhaweynaynaa, waana urur loo baahnaa. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay gudoomisada ururkaasi Xayaad Maxamuud Maxamed oo halkaasi uga mahadcelisay ka soo qaybgalayaasha furitaanka ururkooda. Al-Xigma Al-Xadaarin ayaan furaynaa xafiiskeedii labaad ee Ceerigaabo gobolka Sanaag. maasha allah, waxaa halkan aanu ka furnay xafiiskii Al-Xigma Al-Xadaara oo ay ku midoobeen Carab, Hindi, Masaari qaar kaloo badan. dhammaanteedna waan soo dhaweynayaa.
حفيسكن أو كشقينية سمفل إلهي نحن كبري يا حلكة إن إلهي نجو أسطرة أنا جيو كويا ككلب دمان تدب وين ود السلاميهن أهل حكمة الحضارم ملكست أو أي شيء بامبا دلي يدلي بشابر سعيد على شابر بلشاوي كالستان تي في عرق أبو